guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka galmudug ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen in Barito ay noqonayso doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda goboleedka galmudug, iyadoo muddo badan uu soo jiitamayay dhismaha dowlad goboleedka galmudug laga bilaabo 4-tii bishii July ilaa iyo hadda oo sanadka 2020-ka aynu ku jirno, ayaa waxa uu sheegay inay Barito soo gabagabeynayaan insha allahu tacaala, taasi oo ka dhigan in la dooran doono madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxaan arkayay markii aan tegay xarunta shiirkole ciidamo badan oo lagu soo daabulay goobta xarunta baarlamaanka, kuwaasi oo ay qayb ka yihiin ciidamada AMISOM. Markii aan weydiiyey qaar ka mid a saraakiisha iyo guddigana, waxay ii sheegeen in loogu talagalay ammaanka, in si adag loogu ilaaliyo xarunta baarlamaanka ee ku taalla shiirkole, oo markaasi ay ka dhigan tahay in doorashada ammaankeedu uu noqdo mid 100%. Haddaba guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaan la kulmay, waxaana wax ka weydiiyey bal sida ay hawshani u dhacay. Maanta oo taariikhdu tahay 1-da bisha ayaan maanta xildhibaanadii Shireen ugu dambeeyay guddigii Shireen, waxaana la go'aamiyey sidaan hor u sheegnay berri inay dhacdo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waayahay marka maadaama aan dib loo dhigaynin sida aad sheegtay, horeyna ay u dhacday in dib loogu dhigo 3 maalmood, maxaa markii hore keenay haddeeba dhacayso ood go'aansanaysaan in dib u dhigista maxaa keen? Waxaanu dib u dhigista keenay musharixiintu markay qodobadii jeediyeen 9 xibnoodna ay ahaayeen ayay waxay naga codsadeen warqad qoraala noo soo qoreen iyagoo dhahaya waxaan codsanaynaa 3 maalmood inuu kugu daro si aan u kaabingarayno barnaamijka siyaasadeed aanu xildhibaanada iyo ummadda kaga gadno. Codsigaas ayaa noo yimid. Waxaa kaloo nala soo hadlay guddoomiyaha guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha labada ku-xigeen, ayagoo oranhaya waxyaara yalbaan rabnaa inaan xalino 3 maalmood in lagu daro. Codsigaas markuu noo yimid, guddigii waa fariistay, waxayna go'aamiyeen in 3 maalmood lagu daro sababahaas jira awgood, wax kalena ma jiraan. Guddoomiyuhu waxaa kaloo ka hadlayaa inay wax culaysa ku hayaan maqnaanshiyaha musharixiinta kala duwan ee iyagu weli qaadacsan iyo ahlu sunna wal jamaaca oo iyaguna sheegay in ay bannaanka ka yihiin isla markaana ay goonidooda wax u doorteen. Wax culays oo hadda aynu u hayaan ma jiraan, waayo waxaysan noogu hayn dadkan. Waxaa la isku keenay 750 qof oo dib u heshiisiina odayaasha dhaqanka la isku keenay, 89 xibnood ayaa la qaybsaday, sida oo bawsher lagu qaybsaday 11 beelood waxay soo xuleen 69, 20-na waxaa la siiyey Al-Sunna. Saasaa lagu dhaariyey, saasaa sharciga lagu mariyey, saasay tasuurkii xoroosaadka ku qaateen, saasaa kaararka lagu siiyey. Halkaas ayay kusoo gabagabowday Al-Sunna warkeedii, xaaf warkiisii, wasaaradda arrimaha gudaha warkeedii waxaa arrintan la wareegay 89 xindhibood xildhibaan iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in doorashadii loo joogay magaalada Dhuusamareeb ay soo gabagaboobi doonto maalinta Barito ah, iyadoo baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug uu hogaamiyo Professor Maxamed Nuur Gacal ay iyaguna noqon doonaan guddoonkii baarlamaanka ee hore loo doortay, halka ay Barito yeelan doonto madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen dowlad goboleedka galmudug. Weli waxaa muuqata khilaafaadkii inuu jiro oo ka dhexeeyey dhinaca Gaalkacyo oo wararku sheegayaan in ayagana sidaas oo kale ay wax uga socdaan, iyo dhinac iyo dhinacan kale oo musharixiinta weli taagan yihiin. Laakiin sida wararku sheegayaan, waxa ay qaar ka mid ah dadka indheergaradka ah ama dadka ku lugta leh arrimaha siyaasadda ii sheegeen in markii doorashadu ay dhacdo, isla markaana doorashadoo dhan la soo gabagabeeyo, ay bilaaban doonto waanwaanta iyo dib u heshiisiinta inta markaasi ka soo horjeeda. Xasan Sheekh Axmed Cadde, Somali Cable, Dhuusamareeb.